maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Ligabeeyley ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay garoomo kubadeed oo ay yeelan doonaan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Ligabeeyley. Dugsiyadani waxbarasho ee loo dhagax dhigay garoomadani kubadda ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, dugsiga Wadajir, dugsiga New Gabeeyley iyo weliba dugsiga Sheekh Tusbaxle. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayorka magaalada Ligabeeyley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. xiisadaha ardaydu intay socdaan unbuu garoonkana shaqayn karaan, inta kale wuu xidhnaanayaa ardayda, wuxuunbaa looga faa'iidaysanayaa waxa weeye muxuu ahaay ardayda iyo xiisadahooga. marka wixii kale qorshe ee farsamana waxaanu annaga iyo wasaaradda waxbarashadu ka wada socono, ilaahay idinkiina dee tallaabooyinkaas aynu sidaa uwadi doonaa. haddaba intaasi kadib mas-uuliyiintii hadallada iska daba martay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waa gobolkii horeeyay ama degmadii horeysay ee laga hirgeliyo iskuulada dawliga ee primariga ay yeeshaan xiisada BE ama xiisadaha ciyaaraha inaynu kusoo kordhino runtii oo wax badan ka tari doonta. saacadda iskuulka la dhiganayo unbuu garoonkani shaqaynayaa, unuu shaqaynayaa ardayda iskuulka dhigata si ay ardaydaasi u hesho chanis ay ku ciyaaraan kubadda. waxaananu ku rajo weynahay in dowladaha hoose ee dalka ka jira dhammaantoodna ay ku dayan doonaan si loo tayeeyo waxbarashada dawliga ah. mashruucan waxaa keenay oo markii ugu horeysayba miisaaniyadda ku daray golihii deegaankii hore ee Gabeeyley oo hormuud ka yahay Maayor Maxamed Amiin, anaguna aanu maanta u joogno sidaan mashaariicaha u fulin lahayn. mashaariicihii harsanaa sanadkan badankeedu waa dhammaadeen, waxa weeye laba mashruuc oo kaliya harsan, labadaa mashruucna insha allah sida ugu degdega badan leh ayaan u dhammayn doonaa hadduu Alle raashi. tani waxay ka mid tahay miisaaniyaddii 2022-ka ay xildhibaanadii uga horreeyeen sixiyeen, anagana ay tahay waajibkayaga inaanu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye kadinooda hoos ahaan oo ah waxay noo doortay waanu soo dhaweynaynaa. iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii aan kasoo baxay berigan yaraa. marka la isbarbar dhigo maanta ardaygii berigaa joogay iyo maanta, waxaa u dhaxayn doona farag aad u weyn. halkan waxay tusaale cad u tahay inaynu noqonay dad horumar iyo higsi mar walba yeelanaya, waayo halkan waxaan ka baxay 2008-dii, farag intaa leeg u dhaxa maanta intaan garoon intaa leeg aynu helaa waxay caddaynaysaa inaynu runtii nahay Gabeeyley meel socota oo u socota dhinaca wanaagga. lagu ciyaaro oo qura macno ka weyn bay xambaarsan tahay, laba weji bay u xambaarsan tahay. ka waxbarasho ahaan waxay u tahay yididiilo iyo niyad dhis caruurta ku ciyaari doonta ubadku, ciyaartu maskaxdooday dhisaa, hooyadu ilmaha yar way ciyaarsiisaa, way u heestaa. dowladda hoose Gabeeyley hormood runtii tahay, afartaa garoon aynu soo marnayba waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyaradii gobolkan oo weliba ardayda ah. sidaa la sheegayna saameyn yeelan mayso, garoomada ku yeelan mayso, waa xiisad ardayga loogu talagalay inuu ku nasto, waa halkan jirkiisa exercise ku sameeyo. iyo dowladdayada sareba waxay iskugu soo ururtay dowladda hoose. marka xaqiiqda iyo runta laga hadlo, meeshaan u soo rarnaa hadday wax aan tabno amba waxaan doonayno waa dowladda hoose. run ahaan waan uga mahad celinaynaa bahda golaha deegaanka oo horkacaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi. guddoomiye, kolleyba waad caawisaan degmooyinka, iyagana wixii aad ka caawin kartaana qorshayaasha dambe inaad iyagana ugu dartaan oo si aanay ardaydu isu soo eegin aynu ka wada sinaana. runtii iyagana waan jeclaan lahaa taasna, runtii waan ku dhiirigelinayaa ku degmooyinka inay iyaguna saasoo kale iskuulada dawliga runtii tayooyinkooda ay u tayeeyaan. waa Cilmi Maxamed Jaamac fogal aragga xorta start magaalada Gabeeyley. abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab blas? gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi dahab blas. marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil. in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaa sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhamaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaa adiga ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhamaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka ba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus